سدح قرب أنا دنا وراك دونا كليب كارن هذي أصيد دعوت دعوتي وقت هذي شد كسي دعوتي واحد يقدر دعوة نساء براها بالشدة واحد يقول دعوة نساء تكنولوجيا جدا وحربا أنا سدح ذا الريموت وكل قاضه دتك عالم كوحجر دراسات لسمي جامعة وطال وضع كمريكا كلا قسمي أول ليه هاي بارتان وحلو قسمي تكنولوجيا ذا إيفا إذا ذا إلا ذا حل عن قرن قبل وقتني كوات سيابها لوجا فائدستو يدتك كفا إيدستو إيه قصارها إلا ذا هاي إن ليه بمن رح جلها لكن وحربا أنا صوك وبدتك أنا صو مال أهان كالمت إيه كل يهين استعمالك تكنولوجيا ذا dadka tiknoolajiyada waxa loo kala qaaday saddex qaybood ayaa loo kala qaaday qof waxa la yiri tiknoolajiyada uu isticmaalo oo ka dhigto wax barasho goob wax barasho haday noqon lahayd jaamacad ha noqoto haday noqon lahayd dugsi madrasad ha noqoto sida adiga i daawanay sababtoo ah dadka ku xiran barahayga bulshada inta badan wax cilmiyeysan aan u soo gudbiya dad waxa jira sidoo kale dhinaca kale in ay u saameen ugu yeelatay dhinacyo badan in qaybta labaad ama dadka labaad ee tiknoolajiyada كفا إذا استوى حاله قتل مامي ضد أو استعماله جناحسي دخاله إلى دخاله استعماله دخاله كسو صارت صبته أه كمبنياش التكنولوجيا دوا وين وحلو سمي جناحسي جناحسي قاسي ضد ير أيه كفا إذا استوى إلى دخاله كسم استوى أو موبايل كودك عند الدكان ما كديكتو أدفتايسمنت يحيسي ندى استعماله بزنس يدو ذا كوكب استوى استعماله إلى دخاله دخاله كسو جلان أما جناحسي كديكتو qaybta saddexaad ama group saddexaad waxa loo laga dhigay dadka oo isticmaala fan ama macna darro taaso ah inay u soo galaan maxay ahayd in ay iska daadawadaan inay waqtiga isaga dilaan inay iska wax iska share gareeyaan inay isaga baashaalaan inay dadku xantaan inay ka dhageystaan waxaan dan ugu jirin inay media macna raadihi iyo siyaasadii dibaatadii dhacaysay ay ku dhageystaan waqtigoodana sida uu ku dhamaad saddexdaasi nooc ee dadka waxa loo kala qaaday marka إن ضدنا مستقبل في عنا يسميستان ضدنا addicted أي نقدان ونولش هذا ملحون بيقدر بيسع هذا أرتن ضد كتير بجيف كأه أي وحبة اللي باتيسن لو يقانا كون نولش كدعه نولش واحد كدعه قفك واحد اللي هذا نولش وكدعه مركو أنتو لكن مركو قفك تير بجيف نقدا أما طريق حن أمره ودور شئ سبوق دورت لكن ولو نولي هاي نولش كما وصل دعين لما ليه كرا مركو nolosha ka dhacay laakiin nolosha qofka ka dhacay waa marka qofka dhinto ayu hawada ka hara ama nolosha ka hara sad ogtihiinba in hadaba marka dadkaasi baraha bulshada isticmaalo waxa ku dhaco oo dhinaca xun u isticmaala addicted ku noqdo dhageysto media raadiyashi ka dhageysto ama idaacadihii iyo siyaasada iyo dhibaatada iyo qaraxyada iyo dhacdooyinka iyo mushkiladaha ka dhageysto iyo dadka la heesto iyo waxyaalaha argagax leh Soomaalidu waxay tahay qeyra Japan kale ka dhageysto inta badan waxa ku dhaca ama ay la kulmaan xanuun aad u fara badan oo ay ka mid tahay in dhiga uu ka caamo pressure uu ku dhaco wadna xanuun inuu ku dhaco qofkii oo wadnaha xanuunka wadnaha uu galo in qofkii paralyze uu noqdo ama inuu ku dhaco dumarka kale waxa la soo qaatay inuu ku dhaco marka ay aad u dhaxgalaan addicted ay noqdaan inuu ku dhaco stove shifters problems waxa la dhaha oo ah thyroid ka inuu ku dhaco madax xanuun fara badan inuu ku dhaco in uu dibo aragtida kale waxyaalahan Soomaalida ay nahay isfiilatada kale ku waxyaalahaas dhan waxa keeno qofka inuu dhageysiga badiyo daawashada badiyo waxyaalaha dad ugu jirno waxbu ka faa'iideen dhinaca kale dadka oo isticmaala waxbarashada waxa la leeyahay waxay ka gaaran heer ilaa jaamacad nooc uu doono qofka cilmi ah every morning qofka markuu soo kaco hadii mobile-kiisa uu ka dhigto meel wax ka baranayo oo uu daawado dadka muqaalada wax tar kale ee cilmiga ku jira soo saaro maskaxdooda way kobacdaa baa la yiro waxbay bartaan isbeddel bay la yimaadaan in fursado badan ayuu siiya oo noloshooda ay ku hormariyaan xitaa hadii markii hore ay ahaayeen dad maxay ah aan nolosha si toosa ula qabsanin ee dhibaataysanay ahaayeen way kobcaan kobaca maskaxda ama mindfulness waxa la dhahaa ayuu siiya hadii qofka uu cilmiga ka dhaxela uu ka faa'iideysto uu ka dhigto meel wax ka barto ama iskool ka dhigto baraha bulshada ama tiknoolajiyada sidoo kale dhinaca kale dadka ganacsiga ka sameysto dhaqaalaha ka sameysto waxaa la yiraahdaa xilligan qarniga ugu fiican ee qofka uu maxay ahayd qaab ku shaqeysan karo isagoo gurigiisa jooga uu ila dhaqaale ku sameysan karo ayuu sababa sidaa darteed marka adiga maanta i daawanay baraha bulshada ama tiknoolajiyada telefoonkaada gacantaba la ka dhigay sidee baad u isticmaashaa ma waxaa tahay kooxda hore business ka dhigato dhaqaale ku soo saarto
horumarka gaara mise waxa tahay qaybta wax ka barato ee dadka wanaagsan waxa wanaagsan soo dhiga baraha bulshada ama YouTube ha noqdo ama Facebook ha noqdo cilmi ka barto oo maskaxdooda kobciyo ee wax ku akhristo ee akhris ku sameeyo cilmi badan ku sameysto miya tahay mise waxa tahay kuwa cudurrada ku kasbado oo intay ay ku noqdaan in addicted intay ku noqdaan ugu dambeyn uu u sababo inay cudurro ku dhacaan inay dhibaatooyin la kulmaan inay noqdaan darbijiif waxaad ogaataa daawada dhimashadaada iyo dhalashadaada inta u dhaxeyso waxaad leedahay doorasho waxa la qofka markuu dhasho ilaa uu ka dhimanayo waxa u dhaxeyso doorasho oo ah wuxuu noqon lahaana inuu doorto qofka isaga ayaa laga rabaa wuxuu asaga doorto ayuu noqdaa kuwa darbijiifka ah ee dhibaataysan ee dragiska ee waxay doonaa sameeyo sida aan haday hore ugu soo qaaday loo yaqaan ku nolosha ka dhacay doorasho iyaga ay doorteen waa iyaga doorteen inay sidaa noqdaan adiga maanta i daawanayna inaad muuqaal fiican oo waxtar leh cilmi leh ee dhiirigelin leh daawatid ee noloshaada wax ka bedelay adigaa doortay maanta laga bilaabo fadlan daawade buug iyo qalin qaado isxisaabi intaan lagu xisaabinin haddaba kooxdeebaad ku jirtaa aad dooratay adiga haddii hore aad u dooranay maanta dooro kooxdeebaad noqon doontaa tiknolojiyada waa qasab ay kusoo gaaraysaa gurigaada kugu imaaneysaa xitaa haddii baadiye aad joogtid telefoonka gacanta waad haysataa ugu yaraan waxaa laga yaabaa inaad raadiyo ka dhageysatidoo qeyra jabaanka iyo reehebelaay iyo siyaasada iyo wax aanan dan kugu jirin iyo karka kugu kicina inaad daawanaysaa laga yaaba ama aad ka dhageysanayso ama baraha bulshada waxyaala aan ku fiicnayn laba qofo ishaysato gabar la caynayo wiil gabar haysto gabar wiil haysato intaas inaad ka daawataa laga yaaba so doorashada adiga iska leh maanta waxa adiga aad doorato ayaad mustaqbalka noqonaysaa okay daawade saddexdaasi daraasaadka lagu sameeyey aniga ma dhihin daraasaad badanaa la sameeyey dad aqoonyahana ah iyo waliba jaamacada waaweyna laga sameeyey haddaba adi marka maxaa dooratay maanta laga bilaabo waxaan rabaa inaad noqotid qof doorto waxa isaga u wanaagsan ee uu ku qaban karo waad isticmaalaysaa taasi waa hubaale baraha bulshada aad baad umahadsantahay daawade.